شبه لو زي كيما كدب همرا اللي صوب الدري جبادا همرا اللي صوب الدري مرك شقدي او انا شقدي بجرو علي صوبت انا ادو كلي سابت مالي صوبت عمر آدم محمد او مغي حساب غرشدو يحيى زكريا waxaa ku dhashay tuulada Ceelboon oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Yaraantiisii ayaa ugu dambeeyay dugsi quraanka, mana xasuusta xitaa suurada iyo aayada uu kaga tagay juska labaad waba hadii ay 22 sax tahay. Ila jus iyo yakasa. Ama dor jus kasa ha, laba jus kasa. Laba jus kasa. Umar Aadan Maxamed oo magaciisa abgarashadu yahay Zakariya iyo Abdulla Ahmed Mude oo magaciisa qoonsiga argagixisadu yahay Cabdiwaxid ayaa 13 November sanadkii tagay si wada jir ah u dilay Allahuna xariistay Cali Abdulla Maxamed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka laakiin dadaalka wiilashan muuqan ee suga amniga shacabka ayaa midna feeyay kan karana isaga oo bad qaba ku soo wada sima labadaba gacmaha sharciiga isagoo meel taagan oo jaad inay waxa gadanay ma aqaan meel taagan mashquulsan afkiisna dhankaas iga jeeda ya gadaal ugu maaday yaa saas abad ku dhuftay abad gadaal ugu keenay qorto ku dhuftay maska meelana ka baaday waa soo jeestay yar kale laba tikalla tilmaad waa iga kadib yar kale laba ku dhuftay isha ku bagtay asaga marka kadib uu goof ma waa baxnay aska baxnay atar habada ugu bilaawday abad yar ka saafay habada ku dhaaday markii anana sidaa ugu qabtay masuul waa idhi waa kadib lama sadex jar ay gudubtay taliga tarbadnaas ka hayna oo lagu ku badan yahay laba qof oo intaas iyada oo noor leeq dhaasooday hanay ma ogtay sidaan ugu qabteenay muuday waa reer baadiyaan aqoon dhaqanka magaalka laakiin loo soo xulay sida uu ugu dhakri lahaa dadka muuqiisa qalafsan aniga waxaan nahay nin reer baadiya waxaan ku dhashay walween bal dowlad gadaasheed meela dhanacaas aan ku dhashay magaalada muqdisho maama janawliin maamaanin waxaan u amaaday waxuu ka sheekeynayaa sida ciidamada amniga ay u xalliyeen isku daygisi baxsadka ahaa ee orodka mooye aysan la jirin xirfadihii lagu yaqiin argagixisada gaar ahaan kuwada gaadmada wax ku dila ay xambada isku dhaceen dhinaca uu cararay cararkii cararay inay xambada dhowr xambada u dhacday laakiin waxaan ka tirsanayaa Al-Shabaab aniga magaalada ma aqoonina meel oo maxaa la dirra badan ku toosay meesha orodku gooyay aniga oo cararaya dhowr xambaday u dhacday midii ugu dareed dhabarka ay dhacay caloosha ay dhaaf fadhiisatay tii ameer ay u dubaysay ilaa ay isbitaal geeyay Umar waxa uu toobar ku soo qaatay Ceel Cadde oo ka tirsan Jubaland 2014kii Janaale Danu Mashallay Shalaambood Buufo Number 6 Number 10 Bariire Afgooye iyo Qoryole ayuu ka qayb galay weerar gaadmaha oo argagixisadu geysatay hadalkiisa oo yar ee sida uu ugu dhiga nugul yahay hadalka horjoogayaashiisa dulqaadarida dhageysiga dadka kale iyo ka jawaabid la'aanta weydiimaha ayay u arkeen maleeshiyada argagixisada inay tahay fursad xamar kaga bannaan iga arkeen jooga dheer laakiin aan kor iyo koonfur kala aqoon Cabdulla Ahmed Muude ayaa Al-Shabaab ugu tagay Ceel Macalin Cali oo degmada Walaweyn hoos tagta 2018kii laakiin isaga ayaa doortay in shaqo looga dhigo magaalka maadaama uu baadiyaha cimrigiisa la qaybsaday jabhadnimadana uu ka doortay inuu ku magaalo joog barto dilka dadka Soomaaliyeed labada xukun sano ayaa loo haystay dilka Allahuna xariistay Cabdullaahi Maxamed Hilowle oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka iyo Cali Cabdulla Maxamed oo isna ahaa ciidamada difaaca dalka oo ay kala dileen October iyo November sanadkii tagay habraacyada baarista horgeynta maxkamadeed iyo dhageysiga kama dambeysta ah ayaa soo ilaatay bishan 19-keedii sababta ay intaas u qaadatay ayaana ahayd in qaybaha caafimaadka ciidamada ay la tacaalayeen caawimaada mid ka mid ah labada xukun sano oo dhaawac uu soo gaaray waagaas maanta ay ugu dambeyn maxkamaddu go'aan ka soo saartay sida uu warfidiyanada u sheegay gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay arkayeen labada eedaysan oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulla Maxamed sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladii ay dilka ku fuliyeen markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah
كو عديمها لغا قري مرقا يو قرالادا لغا قري لبدا ايديساني لبو سورادا لبدا مرحوم يو حاشيها دختركا اي عدينتا ديمشادا مرحومين تكلا عبد الله محمد هلولي يا علي عبد الله محمد سدح بستولدي او ايكوه بيسنايين لبدا ايديساني مركا اي دقيشتاي محكمادو دود دي ودي حيسي دين عيدا كلا حفيز كحيران تعيدا مادا غالب كسيدا يا غرينا الدفاع يا ادي سنياشا سيدا درتيد محكمة وحاو عداتي ان كو عمر ادم محمد لابو عبد الله احمد مودي اي وديهين دمبيليال قال دمبيدا لغو سو اوغي وحين محكمة كو حكمتي دلتو غشا او اح قصاص مرحومين تكلا عبد الله محمد هلوله يا علي عبد الله محمد عدي ان كو قناصنين حكمك محكمة وحاو فلان رعفان وبالله التوفيق عبد القادر عيسور باهي انت غرنكا مقدشو